waxaan dib u yara noqon lahaa taariikhda si aan u garataan fadliga Ilaahay uu nasiiyay subxaanahu wa tacaala. Muddo laga dhowrtiso yaryar, muddaan u malaynayo 27 sano in laga joogo macnaha qur-aanka iyo halka ay taagnaayeen fadhigan funuunta qur-aanka la xidhiidha ayaan uga jeedaa inaad garataan. Ayaa waxaa dekedda berbera ka soo degay masaaxiif, in 38 ka ahayd baan filayaa. Masaaxiiftaasi waxay ku qornaayeen kirooyinkan imika culimada ay noo sharxayeen mid ka mid ah oo aan ahayn qirada xafse. Qiraatu suusiin ahayd baan filayaa an abi camr duuri waa la yaqaanay iyo xafs. Qolihii nabad sugidda ahaa ee shaandhaynayay ama wasaaraddii awqaafta soomaaliya ciddii u joogtay waxay arkeen inuu misxafkaasi qaldan yahay, sidaa daraaddeedna la gubo si aanu dalka u soo gali. Annagoo kooxa baanu la hadalay, waxaanu ku niitay qiradan xafso un ma aha qirooyinku ee, waxaa jira qirooyin kale oo dee adduunyada laga akhriyo oo afrikadan u badanba jaarkeena. Marka intaydaan gubin horta u fiirsado dad aqoonyahana loo raadiyo. Saaxiibtii waa la dhigay, waxaa loo doonay xamar baa looga doonay guddi, bal hadda eega. Marka rag yaqaanay baa yidhi mees qiradanina waa qiro jirta oo sidan oo kale masaaxiif ku qoran way jiraan, sidii baa lagu sii daayay. Inkastoo lagu faafina dee gubniikii baa laga daayo dhan baa loo dhigay. Taasi mid baa ahayd in laba garan waayaba qiradan inay sax tahay iyo in kale. Arrinta labaad waxay ahayd waxaanu bilownay taraawiixdan juska lagu tukado magaalada Hargeysa 1984 ama 1983 labadaa mid baa ahayd. Masjid yar oo dheelkan Imaam Maxamediid ku yaala ayaanu ku tukan jirnay. Way jiraan dad xufaada qur-aanka xaafisan, inkastoonay badnayn, laakiin qiradan lagu xifdigan lagu akhriyay maca tajwiid sida muratalkaa loo akhriyayo ayaanu raadinay. Bal ciddii nagu tukin lahayd waxaa la helay Maxamed Deeq oo markaa khariij ahaa Jaamaca Islaamiya kasoo baxay, iyo Sheekh Maxamed Aadan oo kala barx markaa xafidsanaa. Labadooda ayaa na helay waa 7 sano ka hor. Waxaa kaloon xusi lahaa anu waxaan ka mid ahaa markaan waxbaranaynay 80-yadii dhalinyaradii akhristan jirtay funuunta kala duwan oo cilmi qiraa'aadka shaadibiyadoo kale aan akhristay. Dariga 2 jeer dib baan u akhriyay fanniga cadu aayaha la yidhaahdo faraa'idka, usuulu tafsiirka, tawjiiha alqiraa'aat, funuuntaasoo markaa aan lagu akhriyi jirin wadanka. Dadku ilaahay u sakhiray baan ku jiray ee markaa wax ka dhiganayay qadar kastaba haato. Waxaan xusuusanahay dhalinyarada aan iskuulladka ahayna waqtigaa wax nala baran jiray aad bay noola yaabsanaayeen. Niman khiyaali ku nool iska akhrisanaya waxaan looba baahnayn ayaa ay noo arkayeen oran jireen maad fiqiga iyo tafsiirka iyo naxwaha iyo funuuntan kale, dee funuuntaa culayska saara kuwa looba baahnaba waxaa iskaga mashquulinaysaa mid qulaada inagu filan qirooyinkee. Intaas waxay ahayd horta marxaladii aynu soo marnay. Marka lasoo dhaafo 1988 ila yimaado 1989, qur-aanku sidanoo kale buu ahayn xagga tajwiidkiisa iyo qiradan casriga sida fiicana quruxda badan loo akhriyayo. Way jireen meelo kooban oo si aan badnayn loogu dhigi jiray tajwiidka. Sheekh Maxamed Aadan baa ka soo baxay jaamacadda 1989 baan u malaynaya inay ahayd. Waxaan ka mid ahaa raggii ku dhiiriyay inuu war waxaynu u baahannahay qur-aanka in kor loo qaado madaaris namuudajiya oo qur-aankii si fiican loogu dhigo inay isu taagtaa meelo kalaha u shaqo tegine. Mar haddaad Jaamaca Islaamiya kuliyadda qur-aanka soo baxday madaaristaa inoo furaan. Alxamdulilah isaga iyo rag kaloo badaniba maalintii bay bilaabeen xufaad ba kasoo baxay kumayaala. Waxaa yimi isaguna Sheekh Cabdinaasir oo imika halkan ka hadlayay. Waxaan ka mid ahaa raggii uu ku soo horreeyey markii uu ka yimi Maraykanka ee sheekhiisina uu ka yahay. Waxaan Sheekh Cabdinaasir oo kaalintaas qiraa'aadku way bannaantay, marka waxaynu u baahanay suuq qiimo badan bay leedahay oo tajwiidkii hore loo soo wadayba ka baysaay inaad inoo furto madarasad namuudajiya oo qiraa'aadkii lagu barto. Marka alxamdulillah waxaan uga jeedaa inaad taariikhdan ogaataan
أيضا فضيسنين التلاضة وحلا يرادو الكلمة طيبة صدقة كلمة دوانا اكسنية أرنكا عددك أسوة جيدين إسان مروي مونالي كرا إنتا مركان كسو قدبو وحادي يادو قيمة بدنوية ومد الصومالي ذو ميلي تشوكتبنا فانوة هي فضل إلهي وسيا سبحانه وتعالى إنتا كاتردي يا أساتذة عالم أو قيمة بدنا حق قرادة أي فضل إغاني نوغا مرخاتي كعين مركا ميلي تشوكنا إلهي نوغا مهدنا قينا دبدي يكودباء وحا مركاس aan si raacin lahaa un inta iyadoona dheereynayni walaalaha ama daayirta qiimaha badan ee qiroyinka 20 ka marka ruwaada la eego isugu geeya jamciyay dadaal aad u badan bay sameeyeen iyaga iyo culimada wax u dhigayba waxaan baraarujin lahaa marka tacabkaas inaan la khasaarin ee iyaguna dadaal ay saaraan sidii ay qiroyinka iyo cilmiga u hayn lahaayeen wuxuu baahan yahay juhud badan oo ka xifdiga ka sii badan inaguna aynu la garab galo hadii ay tahay dawladda iyo hadii aynu nahay madariska iyo jaamacadaha ila shaqo galiyo oo qofku cilmiga marka uu dhigo ee uu mudaris ku noqdo cilmigu labu ku sugmaada la ilaa taaliif iyo tadriis ina qorto taaliif ku sameeyso maadada iyo ina tadriis ku sameeyso waliba tadriiska si cajaayib badan oo qofku mustaxal ku qaadanaya si ay mudarisiin u noqdaan dadka mutamakiniinta ee daayirtaasa in kulliyadaha aynu furayna quraanka oo galabtaba kulliyada quraanka aanu furayna badar in laga shaqo galiyo oo markaa waalidkii baa soo dhiranaya daayirtii quraanka xafidaysa baa soo dhiranaya qiradan imaka aynu arkayna dadaalkan la galiyay ee waalidkii ama macallinkii ardayguba galiyeen korba uu kacaysa waxa kaloo baraarujin lahaa hadii aad qofka xaafidka ah ama qaariga ah xagga hore la keenaa وواحد عضاية تشيخ مرارك قار كودن اسكشي خوابه بساقو آن تفسير كي إيو فيقهي إيا علمتي وبهنا قرآن كي إيا إمام نمادو آن آدو دوغانين آما آدو دحكالين مرارك داير تاوحن الله نهي يقو لها كود دالان هنا لغو لدالالو فيقهي إسلامي غاين برطان سياي صلاة دي وصحان سياي فتاوهي وسين كران دادك أي توكين إيا إيا تفسير كي سوغو معانا دا قرآن كريم كاهي waxa saddexaadan baraarujin lahaa tusaale wanaagsan inaynu noqono ahlu quraan hadaatihi oo noqotaan daayirta kale kuwa ay soo xiiseeyaan ay ku daydaan oo inta maqaalkiina iyo hadalkiina ku soo jiidanaysaan in ka badan muuqaalkiina iyo dhaqankiinana ku soo jiidataan ilaahayna waxaan ka baryayaa ciddii dadaal gelisay tartankan ay ka mid yihiin walaalaha caalamka inooga yimid maraykan ka yimid inay halka ay noogu yimaadaan iyagoo ay nagala qayb galaya hawsha qiimaha badan inuu ilaahay ka abaalmariyo iyo intii dhaqaalaha ku bixisay iyo intii maskax iyo maalba gelisay aadna waa umahadsantihiin ilaahayna waa inuugu mahadqaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo kalaamkiisii inaynu barasho iyo weynaynba isugu darno waxaanan ka rajaynayaa ilaahay inuu aad inoo waafajiyo ku dhaqanka kitaabkiisa dowlad iyo shicibba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh